aadan wax jirtaa maaso iyadoona kulley arrimaha bulshada sida filay ku saabsan oo la yiraahdo labadareenley kulley waxa ka muuqatay inay tahay maaso wax ka dayrnaysa waa laba dirna macni waa tira meesha ku jirta haa laba xilli marka bal maasadani ugu horreyn maxay ka hadlaysaa si guud maasada laba dareenley sida magaceedu tilmaamayo laba arrin oo kala daran ayuunbay tilmaamaysa waan gartay oo bulshadeenna ama ummadeenna haysta haye saameyn kula haye waa 9 abriil 2016 ayay soo baxday xilliga waxaa da'ayay roobab waaweyn oo dad badan laayay noloshooda oo hanti badan burburiyay oo khasaare aad u weyn soo gaarsiiyay waan gartay roobabka waxaa ka horreeyay oo bilihii ka horreeyay bishii 2001 iyo 3 isla sanadkaas dhacay abaar aad u xun dad xataa ay u dhintay abaarta sayidina ka horreysay dadtana laba ummadeenna waxaad arkaysaa marna abaar baa laga cabanaya dadkii laynaysa barwaaqadii markii daadana dadkii way laynaysa labadii midna kama gaashaama labadii xilliba waynu tahay midna kama gaashaama haye weliba xilligan oo qoro maahe ilaa weligeena saasaynu hayn noloshuun bay isbedesho magaalooyinkii dadku baa batay laakiin labada mushkiladood weligood saasay ahaayeen marka labadaas aynu leenahay labada in xal loo sameeyo bulshada aynu ku baraarujinayna waan kartay marka maasadu saasay daaranta ayay daarantay in waan kartay waad inoo bilaabay marka waxay leedahay dila ayuu ay aad dadka daad kugu qaaday dila oo ka tirsan gobolka awdal ka tirsan ayuu daadku aad dadka uga qaaday maalmaha dilo sanadkii ka horreeyay roobkii da-ayna isaguna dacar burq buu dadka qaaday oo ku dhintay odayaal waaweyn ku jiray oo hadraawi uu sigtay hadraawi gaadhiguna aanu qaadin laakiin diriquu ku sigtay dabeetana abaartii baa laga ducaysto waxa laba sameeyey roobdoon roobdoontii la sameeyey abaartii laga ducaysanayay intay dishay markaan xisaabiyo waxaa ka badatay intii daadkii roobku dilay marka waxay ka bilaabantay cirkaa ku ducaysateen wuxuu geystaa ka badan wuxuu geystaa ka daran waxaad ka ducaysateen abaartii ahay intuu daad qaaday shalay ayaa dar alleh ka badan abaartii intay dishee miyaan la dareensanayn weliba aan kuugu daro daraad ma aho quree tan iyo dura waa sidaa waa taariikh soo taxay oo lagu cibro qaadanayn wixii shalay dila ka dhacay kolkuu dayrtii dhaweey togaa dacar buruq ka dhacay miyaanu duqay la tegin hadraawiba daad ku sigin haddaan belay idin durayn ibliiskii idin derderin duruustaa soo marteen maxaa u liqdeen durtaba dushiisa biriish la maro dariiqya miyaa dhistaan aqoonta daliishataan damiirka adeegsataan dadaal isku biirisaan gacmaha isku duubataan digtooni miyaa gashaan miyaa digtooni miyaa gashaan miyaa dooxyada xidhaan dabeed dalag beerataan dunyada aad raacaysaan intaa ku dareerisaan barwaaqada daajisaan taasubay inaga xigtaamiyaa sahan sii dirtaan hayaankaa doonaysaan usii dagal xaadataan sidii doqontii la yidhi daankii meermeerisaa marnaba kama durugta qiiq masiibada soo degtaa dadkeennii labada jeer abaar iyo waa u daad siday diinteennu tidhi daruurii hoori lahaa cirkii soo di'i lahaa dunuubteenna xidhee ilaahay nama dulmin yani masaa'ib ka dhacaya roobla-aanta iyo abaartu inta badan waa bibaa ka sabadaydiku oo waa dembi aynu galnay laakiin dembigii baad moodaa dadka in loogu macnaynayo inuu yahay ama dembi yaroo gaara ama dembi yani keliya ilaahay laga galay ama dembi cibaado xumo ah wax noocaas oo kale ah ayaa la odhaya dunuubtii lagu soo koobaya laakiin dunuubta waxaa ka mid a dunuubta ilaahay laga galo waxaa ka mid a dunuubta bini aadamka laga galo waxaa ka mid a dunuubta iyo gefka deegaanka laga galo waxaa ka mid a gefka nolosha laga galo ila diintu waxay xataa mas-uuliyad saartay noloshaada deegaankaagii kaa saartay xuquuqdu way badan tahay marka xataa waasiday diinteennu tiri daruurihii hoori laa cirkii soo di'i lahaa dunuubteenna xidhee ilaahay nama dulmiin dembigu wuu badan yahay wixii uu daayinacay inaad doontaa ka mid a wixii aan daw ahayn inaad dugsataa ka mid a aqoondarradaa ka mid a dadaali'idaa ka mid a wanaag iyo daacadnimo isdiidsiintaa ka mid a waxna dhumin waa dunuub aqoondarrada iyo dadaali'iduba waa dembi iyaga laftarkooda bimaa ka sabadaydikunbay gelaya ku jirtahaddii danta guud la wado maxaa isu duubaysaa ka danta guud la idhaahdo bustaha layswada saaray haddii danta guud la wado maxaa isu duubaysaan markay danta gaara tahay maxaa u dinaahaysaan durbaanka u qaadataa markay sheekadu dal tahay maxaa isu diidaysaan
markay diinaarka tahay maxay isu doonaysaa mas'alad dalka mas'aladiisa marka laga wada hadlayo la isu mare haye marka laakiin mas'alad dhaqaale lacag la wada rabo la wada sameynayo wala midaysi wala midaysi haye markay daandaanta tahay maxay isu dayrisaa hafa markay doonyeysa tahay maxay isu diirataa maxaa deriskii ku naceb walaal uga doorataa dalkeennani waa masne dad iyo xoolaba dhammaan wuxuu ina deeqi lahaa haddaa ku dartaan aqoonsidii loo degi lahaa waa marka tiidha wey markii dhawgu sheegay manaa dalku uu inagu filan yahay qaabka loo daaqay ama resourceka loo qaybinayo ayaa qalada oo si saxa aan ahay dayr iyo jiilaal abaar dhirti iyo deegaanta guud waxaa lagu doogsan lahaa barwaaqo la daaci lahaa haddaa ku dartaan aqoon sidii loo degi lahaa sidii loo daaqi lahaa tii hore sidii loo degi lahaa bay ahayd tanna waa qaabkii loo daaqi lahaa resourceka loo qaybsan lahaa nimcadu way duugantee shiidaalkaa dihin cabdow wixii dahab iyo macdana waxaa lagu diirsan lahaa haddaa ku dartaan aqoon sidii loo dooxi lahaa dalkeenna dadkeenna intii xumayd intii aada diidayseen haddii aada doorataan sidee u dawoobaysaa waa la garanayaa ninkaasi inuu xun yahay waa hebel hebelo xunoo la yaqaano ama dhaqankiisu aan wanaagsanayn ama aqoon aan lahayn ama musuq iyo dhaqan xumo ku sifuubay haddana waa la dooranayaa ummad dhan baa wadata oo kule kaayaga xunbaan wadana maxaa kaa galay haddana wuxuu doonayaa mashaakilkii dhacayay in laga dawoobi doonaya dadkeenna intii xumayd intii aada diidayseen haddii aada doorataan sidee u dawoobaysaa waxaad socon kartaa markaa qofku wuxuu ku doodi karaa war ninku inuu xun yahay maanaan ogeyne marka hore nin wanaagsan bood mooyne markaanu dooranay bay waxaa nagaga soo baxeen buu qofku ku odhan karaa laakiin wax lasii ogaane inay xun yihiin inu ugu celinay ba haddana jiraa oo ka hortaagan kuwaa shalay doorateen haddii ay daalimiin dilaaliin wada noqdeen maxaa u deliishateen inaad dib u doorataan masaladaasaan laga jawaabi karin dunidu way horumartee haddii aada daba marteen dambaynta ku faanaysaan daraata halkii la yiil ayaad degaysaan hadhow mustaqbalkiinuba waa halkii beri hore ummaddu soo maraysa buu mustaqbal inagayno ah daraata halkiidib baa loo socda ayay noqonaysaa waxaa qaadeen dariiq dadkii maray uu ku jabay waxay dulucdeedu tahay haddaanay isdoorinayn marnaba duul ee bahay ma dooriya sida yihiin in allah laa yuqayiru biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim marka maasada la bedrelay masalada dila ka dhacday iyo sida aan looba dareensanayn markasta ay soo noqon mar walba udhici karto ayuu ku saabsanay iyaduna saasay nagu dhaa waan kartay aadan waxaa jirtay in aad ka mid ahayd agwaano ee qeyb ka ahaa sirsal suugaaneed aan ahayd oo sanadkii 2016 dabyaaqadiisii iyo 2017 horaantiisii si weyn uga jirtay halabuurada da-da yar ee soomaalida gaar ahaan reer somaliland taasoo halabuuro fara badan ay ka qeyb qaateen horta sirsalada maxaa loodhan jiray sirsalada waxaa loodhan jiray miimle oo xarafka miim bay ku socotay waxaa iba furay abwaan weersame waan halka ka salaamayo xasan daahir ismaaciil weersame waan kartay cabdilaahi xasan gani baa kuxigay dhal abwaana waxaa ku xigay qalilan in ladhaha kusii xigay nin kala ka horeeyey baa filayaa adugu markii dambe dad aada u badan ayaa ka qeyb qaatay oo tiradu aada u badnayd oo wadadalkii dibadda wada joogay laakiin masalada laga doodaya wuxuun bay ahayd mashaakilkan aynu ka sheekanayn iyo mashaakilka iyo dhibaatooyinka maamul ee wadankeena ka jira iyo kuwa hogaan xumo iyo kuwa musuq maasuq iyo mashaakilka ijtimaacigee jira ayay horta bahashani garabka anigu aa ku jiray dee aanu soo bandhigna waan kartay sida xal loogu heli lahaa hahay amada si loo tilmaami lahaa horta dadka loo daraysiin lahaa loo wacyigelin lahaa dabeetana la odhan lahaa maxaa waxaas maxaa xala waan kartay dabeetana dadka ama abwaanada dhinaca kale kasoo jeeday oo nin daha cabdi gaas la dhahda uu hogaaminayay ugu horeeyey oo rag iyaguna abwaano muddo kara ayaa xaggaana kasoo jeeday waan kartay raggaasina yacni anigu dee aragtidayda markaan ku qiyaasayo waxay wadeen uun ama iyaga falsafadooda ay isugu soo ururaysay dalkeena nimca fadhidamada maxaa u arki weydeen indhaha idinka qariyay idinka ida tusay dhaliilaha masaladuna waxa weeye khayr wax kaama tire sharu toogahay baa leeyahay wixii wanaagsan way wanaagsan yihiin waxay ku filan yihiin tanks waad mahadsan tahay weliba mas-uuliyad ummadeed marka layahay ninkii mas-uulka ahaa ee xilkiisa haya wixii uu qabtayna waaba laa shukra cala alwaajib laa shukra cala alwaajib ta waa shaqadiisi waa shaqadiisi waa ninkaa shaqaynayo la dhaha waad ku mahadsan tahay inaad maanta hawshaadii qabatay
يعني هدي أتقول ترى هذا الحمد لله هديك الله رب العالمين هديك الله واجب وقتي ويسقى أمانته كله ونقرأه أو بالشيء اللي وقف عليه آدي مركاتو لبا ما نساكو هرية ثاني مك عوار كلي نطالة وانكرتي وتي أنكو صار كلي يوميت كلون نين كم إذا نقول شوابي وفرحان فرحان بوك أحلى راد هي مركان ثنا وتي صدحات إيه أتغيب قاطو يقول دم بيسان كغيب قاطو أنكو صار نقطة وانكرتي مركان وحنو بحي سرسلة دا ما هبلو بحي ما ما هبلو بحي إن حتى إن هذا تبغون نقولنا إن سرسلة داس إن وحنا شكتين لبوا جروبات كلا حيدين قالوا لا دل كان يبغى فردي قالوا لو حبا قلدنا هلا صح إنت حمي شرتي لو قفوي صوكلا هرت سلسلة دو هاد بيقول ده يا رادو ما تتكي مسوي كوك صوكلا قارب أي يوم كسو قاعدين أي ماس سلسلة دمات ورد أرق بمسوي كي تري هو حكي سعوت بره بالشدة عادي يعني مركات ده بدنو ده حد حاضر دورة وفرق كتير صاحب لك كم ده هاي أي تري أي تري والله هذا الدجال ك والله هذا كنوا تري كنوا تري لكن ما له حلاس لكن بحش أو حي نقطة اللي بني نحوه ونسكو قبص ده راه الله سوي كل حبابة تتيك الغبري ما أي أي تمرية عادي يعني مركات الله بدنا درفهم بموقعي وأنت مركي تبرسي وده يعني عدد كواركي وانقرتي مركات سدا سهيد ترمى صدر ما له راه يعني ميدي هم بيدوك واقع وطن كلا سعطانة دورت أنا مك يعني مشكلة دي دول تاجني يا خير كيا شركة بدول تاجني أيان هاي أرتوى أنا قوام دكوا حوال سنة أيان لها هي. ما ما هب ضنا نعدو يمرك وطنك كده عياها يشي كوكو ما ما شي كوين نقع صمار دول اللي دوتشرة إن أنا كنت صار إنه واحد شرة هي ما صدوا بضن تدا تنسى سنة ما ما هو بحي وان كرت هي إن محكو بلامس وعي ما صدوا مرك محكو بلامس أنا كوش شيء اللي مك هذا يا شاح هي يا أصحاب تتيلي هاي أنا أصحاب تنهاية أبو أن ذي نلاقي نقول شيء مع صراحة ما تحدث نقول شيء فكر هو ذاك تلاقيه وحري رجعنا لمر مايو ذلك هو كم قنتين مريجها وبسيط كيو وربوا إذن مقل أنا جا مسكي يوم معد حرده شوقني نوريس تماندو أنا أنا مرشي ذي أدوه مركلة شيء قعمة دالي سوية قروشية همضان معناه ما أصوي كمر كان تنتيرين أيه وايس كل نقطة نقطتين ضاطي هرول لقيت شوابين أيه متكلي سوق قريسة ساسي وسعنيس معناها وح مسكح يرانتو إنه يحل قاطب مايهاي حتى لما مسكح يرانتو بحل ربطه ومشاكل كودك كتيرة وحميلا يددني ما دي محدومية قراني ما مسكح يرحل ضيطة معنى يري استاهلة مرتلي إيه قدون شرة قدون كشركو بوا مرتلان وحا قدون قدوميها شركو با ومرتلان مرتلي إيه قدون شرة دوخات مجاهدة سكرات مبسوط كؤام يتدى أروسكا قف ميتي أو قفهان يو ضمير كيس ودنتي أو مدة أما مسوق يو يا معقول هذا يي ومتي باب إنا يا أي مسك هذا مسوق أو جي يعني قفهان ميتي أتكلم كثيرنا يسوع عادي أيا أروس يسوع حيسته ده تنوح كفر أحسن كا أو مبسوط كوا مثال كان سكر هذا هو شعبه هو اللي تو نلشي سبعة لوك تلا سكر هذا يا أيا وح كفر أحسن يهاي نكا ميتي أروس كا سكرات مبسوط كو امي تيدا اروسكا تعسيلي مشحرات بدن وما تعسيو تالو دولدنمديدي ومدنمديدي اي بابايسو وهدنا اسكا عياريس صعبكتو تعسيلي مشحرات بدن حيه مال قبان بريو تما حيه مفتي ورور كو جيرو او مسنا كو حويرلا سي باقي حزب هبل كو حبلا يا فرقه هبل هداس وهاي قلو دريا اسونا كو حب كجيرسيا مفتي ورور كو جيرو او مسنا كو حويرلا قاوني مريا خيران حيه مدتول حقيقه متوه من الأول. حرني ماذا محبوس نعب. مجد الشدقة شافضه. حي. فردي ماراثون كلا. ما تشدد دوينة ما أطول لك عليه حي. نبضون مشاكل. وضيع لما يا سلطان كان نبضون كلا وطلع كلا. مشكلة دوا بيسقى. نبضون مشاكل. حي. يسوسو من جور شيء واحد على مصيبة دوا لبا مسلون. حي. إن على إيه محافظة. تمر يري معارضة. محافظة إن على يعني واحد كلا بقى أنا أركي إننا لا وما دوا واحد سكون وأركلا أركا واحد وحين أنا يشرين
يمعارض أن أود له يوم معارض أودي سي أي دمتي أو أن معارض كريم وحي كلا سوبر دي كريم وأود أقونات يوم مد حزب النمو يوم مد دال من الله هين مهما هذا شيء كذا كل يوم معنا يسوي لما قال مرتد الحين هي شيء كلكم حكى شيء كاني يلا بني نوم تاناها يعني فاميلي يجوا جوا وينو أبودي هو يد انتانو labada nin ma taanaba carruurti ka yar yareed ka masuulaho mid baa weyn ka weyn waa nin axmaq oo ma jahan jaha oo nacas waliba naxariiska guutay ninka yarna waa nin wanaagsan oo dadaal badan oo masuul xil saamax xil kasta dadna ki weynaba laakiin masuuliyad yahay waa laba ma taana waad weydiin kartaa ma kala weyna laakiin mid baa soo hor dhaco kaas uma masuuliyada isaga mid dadkeeda haye haye marka sheekadana ka dhaxdhacaysa aynu halkan maasadeenoo macalinto haye miyir iyo majaxan jixay waa laba mataana haye waxa reerka maamula manaxaanka aan turin haye waa milay habeenimo waa meel u dhowto waxa daay mahiigan duufaana meerana mutulay ku nooliyeen duuf waxa daay mahiigan duufaana meerana mutulay ku nooliyeen mowjada awood liya waxa jiray maayo roba hela yego duxiya lama tidiya waxa jiray maayo muu kicin ma jixan jixay wala ninki masuulka ayagu muu kicin ma jixan jixay maatada umu nixin miyirba arko yiri miyirba ku yiri toos adiga masuuliyadaad ka inaga moos ki yaraba ku yiri ruku ciwaa masuuliyadiisi guda waa adiga masuuliyadaad ka inaga moos ama aan musiibada maareeyo anigu yee ii dhib ma sharaf ka midigtaada ku engegay masuuliyadaad haysa oo wax ku qabanaynin aniga ii dhib hadda mashaakil ka wadakeenna yalla hadda taado waxa saaqaldan ama waxa saaxan waxa lagu la kacaya meel kale oo aad filaynin ba waxa taa aan jirin oo la yaaba ama aan musibada maaray anigu ii dhib majaraf ka midigtaada ku engegay wuxuu yiri mushkiladii ba hadlay waxa hadla ma jahan jahay kiibu kullay wuxuu yiri mushkiladii ninkii buu mushkiladii haye sawdaadku madarkii mawluhu ino shubay miidiisi ma ahay sawdaadku barwaaqadii daaday maan wax ku diidisa horta dadkaba niki miir hada wadaadka arurti qaatay haye sawdaadku madarkii mawluhu ino shubay miidiisi ma ahayn naxariis mamnuuc iyo ma mucaarad baa taa kadna wadaadka naxariis ku diidis haye mamidaynta chaaniye muqdisho aad socota hada masail kala soo bandhiga masail laga wada hadlayba ma haye laakiin hal maqaar ka diidan xuqashada madayse bal waxa makhruuq imeesh uu kacay hal diidani geedi ku xuqatay ma weeyda sawalada macnaa wixii mas'uuliyadiinu ka soo bixi waayeen buu diidayaa meel kale uu kuula kacayaa xasaasiya oo ma jira habaabin aadiyad arurti sidii buu taadkii ma shaqadii ma habeenkii ku qaa ugu dhacday haye maalintii labaad baa mirir garaw oo qoyay oo joonyad milantii lagu gaaray mohaar ma shaqadii ka soo haray lagu miisay dhariga arurti oo dhaxamootay oo daadkii alaabtii raashiga ka qaaday ayaa joonyadii roo milantii iyo lagu gaaray intaba dabka loo saaray lagu miisay dhariga isagoo mur soo oran maalaawi soo gaad gidigii iswada mari intii arurti loo kariyay ayuu iswada mari manaxaanku tuufalay miyir baa arkoo yidhi maxastaya caruurtii iyagoo midh aan cunin siduu maanku kuu yidhi malafsoo xaqoodii murtisiyaanu ka haray siduu damiirku kuu siitaa caruurtiinoo gaajoonaysa adigii mas-uulka ahaa inaad ka horeyso maanlaawa buuftaan daacada maqiiqani waa marega celin waa waana dibira wax kalaa ka muruxsaday murankii iyo iswaalkii wuxuu yidhi magaayow risiq maancabaa tahay dhuuntayda miiq a waxa mara u fiirsada hadda waa ninka caruurta raashigii ka cunay ayaa wuxuu ula kacay meel kale oo anigun baad ii fiirsanaysaa maanacbaa tahay dhuuntayda miiqa hadaluisi waa miiq buu ku tilmaamay waxa mara u fiirsada qoyskeenna maahe waxaad maagtay qaranko waxa aad maldahaysaa ha maqlaan cadaawuhu ceebteenna moorka reerkeenan iyo faamiligan iyo caruurtan iyo daadkan ka hadlaysqarannimadaad iyo amnigaad khalkhalgelinaysa oo cadaawaheenaad ama cadowgeenaad doonaysaa inaad ceebtaiyo waxay naga dhex jiro maqlaan meel kale ula kacay soo maarag hal maqaar ka diidan xuqashada madaysa bal waxaa makhruuqay meesha uu kacay waana waxyaabaha wadankeena ka jira in meel kale lagula kaco taas waa sheeko sheekaba mid kale oo la mataala keentay marlabaad rakaadiiyo ka durduura maansada keligaa macnayso ila maqal murtidan xiran waa sheeko labaad ninkana waa nin muwaadin oo intuu waddanka ka dhoofay muddo maqnaa deetna waddankoo barwaaqa oo maamulku sax yahay oo dowladnimadu sax tahay oo dadku kala dambeyn leeyahay ayuu waddanka tegay wuxuu soo noqday meeshii nooc kalaa wixii ku dhacay isagana intana ka sheekeynaysa waa ruux muwaadina ku maqnaa xilgudasho ma huraan dalkiisii marlabaad cagaa dhigay dhirtii wada magoolayd waxa murux ka wada dhigay haamadayga wada maray maankiisu garan waa
gegi maran dhulkii noqoy milic iyo dabayl badan maxsharkii uu eekaa halka qiyaama la isku xisaabinaya bannaan maxsharkii uu eekaa dadku meesha kaga tegay macaluul daraaddeed waxna mowdkiibaa helay waxna waa mariil dadan waxna mooyii doo waxna mooyii orodkii meelay u dooleen oo dadku meesha kaga tegay meel jaacel u dhigaahayo xayee mucjisaad uu ninka soo dhex istaagay wadankii baabaay dhir iyo deegaan iyo dad iyo dunyaba oo sidau ku ogaayo siduu maatiy saxaraa buu soo maxshara buu soo dhex istaagay xayee wuxuu mayl ka halacsaday qasri wada muraayada daymada ku maakubi malihiisu garan waa ku dhowaa mandaradii saacada ku meermeer meel uu ka galan waa mar dambuu dalool helay ka mililic gudihii yani qasrigaa wada muraayada ah ayuu meel yaroo doloosho ka helay siduu ugu wareegay meel uu ka galan waayey halkiibuu ka eegay waxa gudaha ka jira ka mililic gudihii maasaar aflaataal middidhiig labaataal lafa miidhan baa yaal maryo jeexan baa yaal madxafkii halaag iyo mucjisuu la dhagada bahalkan hadda muraayada dusha ka quruxda badan leh gudihii waa mucjiso waa madxafkii halaag yaab oo indhaha maray waxa gudaha marayaa giddi waa makhluuq kale muuqaal dad weeyaan balse waa maqaarsaar xaqu naas ku wada mamay wax dad u eeg lakiin aan dad ahayn midhihii dhirtoo idil maqsin bay raseeyeen ubaxiyo mankoodii meel bay ku tuuleen giddigii mawaashiga moofay ku dubayeen resourskii waddankan halkan ku baabiinaya inay ku haystaa ku mashquul isweydiin oo yacni meeshii daloolkii buu weli ka eegayaa wuxuu la yaabaya waxaan uu mashquulsan yahay ku mashquul isweydiin isla sii maqnaantii isagii la miinay waa lasoo gaaday masrixii qalliinkiiyo miiskii lasoo saar minallaahidii iyo dar alluu ka muruxsaday mudug buu ku soo baxay kadib murugaheeskii maansuu ku ciilbaxa miiskii qalliinka isagii lasoo saaray wuu badbaaday intii midiyaha iyo wixii loo doonanay buu firigfirigtii dar ilaahay u muruxsaday isugu qaawin deetana itaal kala ma haye maansuu kusii ciilbaxa daartii buu iyo mandaradii buu ayuu u gabyayay wuxuu yidhi ma reebaay daartii mushkiladaay marmaroo rabadalay milil iyo habeedlay miisaan janjeedlay luuqluuq iyo marilay xaqulqaliil madowlay maantii marqaanlay mirta shaandha badalay marmarsiiya badalay muran reer magaalay odayaal masruuflay meeraysi badalay ballanqaad malyoolay maaliyad qarsoonlay dhaca mooshin badalay guddiyalay muraadlay misciriira bahallay madbakh kuugag badanlay xadhig iyo mareeglay dusha midaba badanlay hoostana masgoodlay muuqaala badanlay intaasuu ku yidhi meesha hadalunbu ku ciilbaxay ninki hadalunbuhy wuxuu soo arkay hay taasina waa sheekadaa kale ee ninkaa ku dhacday oo iyaduna ka mida waaqaca wadiga ka jiray waaqacawadigae markaa weliba dee aanu ku doodayna anagu aadiyaaadiya sheekaba mid kale oo la mataala keenta ee mar labaad rakaadiyo ka durduura maansada keligaa macnayso ilaa maqal murtida xidhan waa sheeko kale waxaa la yidhi odayma beri islaantiisa tidhi weligaabaad soo telinaysay aniga maanta xilka igu wareejiy wuxuu markii hore ka diiday oo markii dambe wuu dhiibay daqiiqadii mas-uuliyadda lagu wareejiyeyba waxay soo waxqabadkeedii koowaad wuxuu noqday awrka weyne reerka loo reera gurgurshaaga caruurta haloo qal caruurta u baahanay waana jiilaalogo waa taladeedii koowaad gaadiid ba lama hayo awrkii bay qashay caruurtii maxaa lagu dhaamin iyo maxaa la rari iyo neefkan horta wax ma tarayaa iyo maxaa lagu guuri iyo waxaa isma weydiin xataa ma la cuni karaa oo xilli jiilalo caruurtii ay balanbalshan tahay awr in loo qalo xataa ma ka badayay mise uu ku filan yahay awrkii baa la qalay waxba lagama cuni karo waa jiilaal waa iska weyd hilbihii bay muska la saarsaaray way ku xumaadeen halkii bay ku qurhmeen maalinta bay tidhi xaaji maxaa uraya markaasu yihi waa taladaadii ayuu ku yidhi sheekadaasa markaa aynu maansayno oday reer u madaxay markaa waxay leedahay sarbeebay leeyihin saddexda sheekaba sarbeebe waaqaca jira bay leeyihin lakiin bulshadeenu u deynayna waxba macalin maayo oday reer u madaxay marwadiisii bari tidhi xilku waa markayga isaguna ku maamuus iska meeri taladii minidkiiba waxay tidhi gurgurshaaga ina maar maatada ha loo qalo may odhan maxaad raran may odhan maxaad raran ma macyahay ismay odhan may odhan maxaa dhici may odhan muxuu tari dhowr maalin dabadood hilbihii misku xumaa hilibkii misku xumaa waxay tidhi maxaa uray wuxuu yidhi muraarooy maankaagii weeyaan maskaxdaadi iyo taladaadii wey magac habar dugaag iyo waxaa kaynta maamula hadba kii micya dheer maamuuska waxaa helaa midka dhiigga muudsada isagaa mas-uul ka ah inaguna masaalkaa waxma dhaanno muusow muusow waa muuse yuusuf kaabilo waa nina saaxiibna inaguna masaalkaa waxma dhaanno muusow waxaa ii markhaatiyaa
madaxtooyadeenii waxay maanta leedahay anna meherad aan furo adna miiskan kuu yaal wuu muuqxin yaqaad taa miskinkaana waratadaa tahay miiskaaga yaruu basarxiyo waddadu yaalla meel xun buu yaallaaye halkan anigaa meher ku furi wajahad ii noqonayaaye macaamiisha iga ciyaarna iga qaad madaxtooyadeenii waxay maanta leedahay anna meherad aan furo adna miiskan kuu yaal wuu muuqxin yaqaad mudantaan casuumiyo sharaftii macmiilkiyo martidu u daran yahay haddii kale miskiin yow miishaarta cagaftaa kugu tuuri meel daran waa nin ku tuurtayna way dhacday noloshaa martabado ninba meelu joogtay maskaxaha isjiidhiya ha la yaabin muranada noloshaa martabado ninba meelu joogtay maskaxaha isjiidhiyo ha la yaabin muranada ninna waa magtiisii wuxuu maanta xoogsaday ninna waa ka maadmaad ninna faakahaysi buu doonayaa ninna waa magtiisii dhididku maanta xoogsaday ninna waa magtiisii wuxuu maanta xoogsaday ninna waa ka maadmaad ninna waa masruufdoon ninna waa macaashdoon ahay meel aan sharcigu jirin sharku inuu mubaax yahay shaki maan ku gelin waa midigtiiyo tallaabada maalmay horeysay shanka mudan filkeedii bal maxay malaysiya malyasaniya dheeraad uga magac dambaysa shanka mudan waa somalilamidigtiiyo tallaabada maalmay horeysay shanka mudan filkeedii bal maxay malaysiya malyansaniya dheeraad uga magac dambaysa iyadoon waxaad isweydiin kartaa malaysiya dee waxaa lagu odhan karaa yani waa waddan muctaraf ahoo ictiraafkaasa wax badan ku qabsato saasay horumartay iyadoon muctaraf noqon agab laga macaashiyo tailand malaygay meel sale ku gaadhay shanka mudan maxaa helay tailand ba ictiraaf ma haysato haddaad waxqabadka iyo horumarka ictiraaf ku salayso sawdulin kumuu mamin dabadeed sawdulin kumuu mamin dabadeed muqlowgii majaruu kamuu lumin sow maalin iyo leyl mawjadi ma sida tuutuu kuma maxaabsado sow muranka reeraha asqameehanowgii maskaxdeedu may gurin soo muranka reeraha asqameehanowgii maskaxdeedu may gurin shankaroo dhibtaasa haysata dhibtaan soo bandhigaynana kuwaas iyo kuyaabo kale ayay ahayd marka maansadii maah maahna intaasiyadana saasay noogu dhanta runtii waxay ahayd maaso aada umuclo kolley dee badweyne runtii inala jibaaxday maasooyinka tirise waxaa kamid a maaso iyada la dhahda xoriyadood oo iyadana runtii kolley aad kaga hadlaysay oo sidaa filayo waaqicyada noloshu ay leedahay bal maasadaasi xoriyadood waxaa igu dhaliyey doodo badan baa ka socda baraha bulshada baraha bulshada qaar yacni wadan iyo siyaasiya qaar afkaara ayaa ka socda marka doodo afkaaroo ka socon jiray baraha bulshada oo aad yacni u kululaa oo wadda ka wada gaadhay ayaa waxaan arkay labada daraf ee doodaya inaanay doodayn ay murmayaan oo xeerarkii doodu bay jaban yihiin dabeetana markaasaan ka sameeyey bal in yacni soomaalidii hore qaabkii u doodi jirtay iyo xeerarka doodda casriga ah yani haddii laga tallaabsado doodda cilmi ma noqonaysa waxay noqonaysaa muran bay noqonaysa marka saasay ku timi waxay tidhi intaan geeda xaadhkaba loo guran xamaamada la gorfaynin xaajada aqoontaada xaadiri waxbarsoobar aqoontaadu intay laag tahay qiyaas intaa doodda gelin u xidigi abaartoo xikmadiiyo daliilkiiyo sii xula cadaymaha gartaadiiyo daliilkaagana sii qaado xagga kale ee doodana xogogaal usii noqo ninkaad la doodayso aragtidu ku doodayo jawaabuhu haysto iyo caddaamaha haysto inaad buriso sii qoro iyagana xagjirnimadu waa ciil xanuun weeye halisee ka xoree garaadkoo ha xayirin awoodaha iyo xoogga garashada guulsoo xarayntuna ha ahaata xaal go-aan inaad doodda ku guulaysataa hakaa go-naato guulsoo xarayntuna ha ahaata xaal go-aan ku darso xisaabaha in lagaa xog badin karo haddana ogow in lagaa badin karo labadubalakiin adugu ku talagalay inaad dooda kuguulaysatila waa xaq waxaad aaminsantay inaad ku doodayso xarakee afeeftoo xalladee areeraha xarakee afeeftoo xalladee araaraha xarbi doodu maahee intaad hadalla xayraan la xabeeban layd buuq doodaaga xagga kale xaq u muujintiisu inaad soo xaraysi iyo xaq u muujintiisu xasanaad ka doontoon qofkuna hayso odhan ha khaldanaada isagu laakiin adugu sida saxda inaad caddayso un oo hadduu qofku qalday aad qaladkii kasoo qabato taasaa muhiima doodaaga xagga kale inaad soo xaraysi iyo xaq u muujintiisuun xasanaad ka doonto xaqa lama daboole ka dilaaci xuubku ha ka baqan xoriyadood aad xor doodo gartu waa xilgudashii ha u xilanin ruuxnaba erayada xajiinta ah weedhaha xasarada ah xurgufii hore jiray xadantaynta boogaha utunaha xusuustood xanaf iyo ibtiladoon inaad xiisad kicisiiya inta ficil xun ee jira ka ilaali xaajada
wixii hore qofka idin ka dhexeeyey iyo shaqsiyadda qofka iyo xin iyo waxaasi waxaasi dooda iyo kaasoo gelin masaladu ha ahaato sax iyo khalad xaq iyo baatil maahmaaha xigashada xikmad hore waxay tidhi ereygii xumaadaa abaar dunida xaaqdiyo waa xaaluf jiilaal erey xumi waa abaar doodu kaa jabinaya haddii aad erey xun meesha soo geyso xardhay oo haddana dhigay xaraf kalena wuxuu yahay xubnaha hadalka miisaan haydaabka guud iyaha ka lalin xariiqaha xeerka dooday leedahay xeerka dooda hadhaafi waa ku tuman xusul duubka orodkana xuquuqdaadu yay lumin ha ku tuman xuduudaha xaqa ruuxu leeyahay xaqaagana ha dayici xaqa ruuxana ha ku tumani waxeeri hahay daruuraha xagaagiyo sida xaab dabayshadayay doodu xiin iyo korka xaadiskaa noqon kolba xagalka eego u miyiri xisaabaha xasilooni dhuuxiyo xushmadiiyo dhegaysiga hadda firin xaqiiqada sheega xaqiiqadee la soo bandhiga xataa aad markii hore aanad ogeyn ee adiga lagaga guulaysanayo hadduu xaqiiqo yahay hadda firin sidii aanu qalad ahayn hadda firin xaqiiqada maahmaaha xigashada xikmad hore waxay tidhi nin xanaaqi laga bedi weligaana xanaaqin haddaad dood galayso xaajadaadu yay noqon dab ku xoor addoommaha ku dabool xabaalaha xaska ooda jirsi qofkan markii horeba cadaabta gee oo isagu baadilkaa ku dhaco ha u gelin dooda wixii dunida xayaba xidid baa isugu yaal inta xadhig caqiidiyo ku xidhiidhay diintuna xigto iyo tulweeya noolahoo dhan horta xidhiidh baa ka dhexeeya laakiin intay isku sii diinina xidhiidh caqiido gooniya baa ka sii dhexeeya iska daa xigaalkii xataa gaalka sayntile xaq wuxuu u leeyahay xor inuu u doodee ha cabirin xorriyadaha waqtigiisa si ha iska dhigin xadiid bara ha iska dhigin xadiid bira maskaxdiisu xidhan tahay xorshashaha sidiisana xarkuyuu ku kala jabin carabtu waxay tahay laa takun radban fatucsar walaa takun yaabisan fatuksar khayr lamura xaafadaad ka dhalatiyo xulufada xertaadiyo xaashee qof kula midi tabta xoolahoo kale xayawaan sidiisiiyuu kugu xidhan meel yaa cidi kaa dhexhadlin markaad doodayso laakiin maskaxdaada ku hadal maahmaaha xigashada xikmad hore waxay tidhi garowshiiyo xaalkeed waa xoola siin dhaba soomaalidu heerarkay ka gaadhay dooda waxay dhahaan garowshiiyo waa geelsiin marka lagaa gar helo inaad garowdaa waa heer aada u wanaagsan waa xeerarka soomaalidu dhigtay ee laakiin doodaha iyo cilmiga dooduhuna uu ogolyahay uu sax u aqoonsan yahay xaqiraadu waa cudur xinku waa gunnimo weyn xaasidnimadu waa belo xaqu meelu raacaba ninna ha u xistiin guul kaad necbeed hadduu xaqu raaco waa ninkaa guusha waynaad u qorto ha noqonin xinjiro nuug xanta iyo ku digashada midna xaalgub maaha xardhay oo haddana dhigay sheekooyin xulashada iminka maahmaaha xulashada maaha sheekooyin xulashada xaraf kalena wuxuu yahay oday waxaa la yidhi xeerbeegtiyo garyaqaana ayaa weligii geeduu fadhiistay garta lagama helin geedkuu fadhiistay gartu xaggu raaco mi raada waxaa la yidhi xaaji hebelow waxaanaad samaysaa maxay tahay ee garta aad ku helaysaa wuxuu yidhi weligay gar nin kale iga leeyahay maa soo hor fadhiisan xalay dhalina ha ahaadee inaan yaro xalay dhashana ha ahaadee hadduu garta iga leeyahay ninkaasi hawada kusiisaya maxay soo fadhiisinayaba gar la iga leeyay maxay soo fadhiisinaya wadaka qofka gartiisa kusiisa xaqiisa kusiisa taasaa markaa keentay inuu mid markaa sheekadaasaynu iyadana maansayna xeerbeegtu guun oo xiribuhu caddaadeen xilli hore wuxuu yidhi abid xaajo aan gala xaqamaan hareer marin laya xaaji hebelow xeeladaada noo sheeg xikmad iga qoruu yidhi gar nin kale xaqiisa ah xalay dhale koluu yahay weligay ma xaadirin buu xardhay oo haddana dhigay sheekooyin xulashada xaraf kalena wuxuu yahay habartii xufta ahayd itaal xumida goortay hinjin weyda xaabada xusbadli'ida waa tii xidhmo kale ku badisee xaabadii hore markay qaadi kari weyday ayay xaabo kala saartay halkay barka guri lahayd guntimii horoo xidhan ha ku xiiqin jeernaba xadhi kale furfuridii doodiyo meel aan laysla dhaafin muhiima ha u boodin meel kale arrinku xamaas yaal xamar hawla tool orod nagu somalilan ama xamaas ka wada hadlayna haddaad xamar inoo qaato waad fogaysa waxbayay xawaaraha ila jiidan xadhigee waxa aan xorriyo dood maansada ku soo xidhay xoog guushu maaha xamdi ee bawga celi haddaad doodii ku guulaysato yacni awood dheeraado adiga kugu jirtay maaha waa waafajin ilahay baa meesha jirta ilahaynu xaqa ku waafajiyey taa laftarkeeda ugu mahadnaq marka xorriyo dood iyadana saasay noogu dhan tahay runtii waxay ahayd baansoo kolay talo iyo tusaalaba runtii xambaarsanayd aadan daahir cabdillaahi aadan cadde waxaynu kusii dhownahay gabagabadii barnaamijka dhallinyarada toddobaadkan aad marti noogu ahayd
waxa aad u jirtaa qisa dhawaan ka dhacday dalka Kenya oo warbaahinta iyo baraha bulshaduba ay si weyn uga faaloonayeen in laba sawirba ayaa u dhex socday in baraha bulshada iyo warbaahinta qaybeed kala duwan taasoo ku saabsanayd dad CDM ka maasuuday hore beerta jacaylka aynu kaga hadlayno soo yaal waxbarasho soo wada qaatay ama xil waxbarasho soo wada qaatay balse dee sida sunnaha nolosha ah dadku dee isma wada kala wada raacay in labadii qof mid ka midii uu dib qofkii kale uu sii helay isla markaa kasoo inay soo yaal waxbarasho ku wada jireen haddana xiriir jacaylo arrimihii aynu ka hadlaynay ahayd uu jiray oo weli aan isna si rasmi u shaabixin laakiin waxaa iska qarsoonahaa in qisada waxay ku maqalaa inaad maasa ka tirsay bal horta sheekadaasi iyo siday u dhacday bal aniga daawadayaasha iyo qisadani waxay ahayd bishii February ee sanadkan ku jirno isa sanadkan aad iyo aad dalka Kenya ay ka dhacday inaan caruurnimadii dugsigii hoose iyo dugsiyadii dhexe iyo soo wada qaato soo wada barto soo wada barbaaray ayay ahaayeen inta badanna caruurtu markay wax soo wada barato ama soo wada korto xiise gooniyo isu leeyihiin nolosha macno kale sameynaysaa dhumarkii weynaadaan taariikha badan ay soo wada mareen ayaa isku xidhaya sheekadani markaa inankii ayaa dugsigii ka sagsaago daroogooyin buu bartay balwad iyo daroogooyin buu yeeshay dabeetana noloshii buu ka dhacay dabeetana magaaladii uu ka tago tuulooyin kale u tegey dabeeta reerkooduna way deeriyeen finnahaya ninka wuxuu noqday derbi jiif waxataa nin weyna ayuu derbi jiif noqday noloshiisu ay gidaarkaa ku xidhan tahay daroogadana sidii uu cunaya noloshiisii adigu way baabaaday inaantina waxbarashadii bay ka baxday jaamacaday ka baxday inaan brighto fiican oo ifaysay noqotay dabeetana waxaanu nidhahnaa noloshii meel fiican ayay ka gaadhay inanta waxay ka shaqaysaa arrimaha bulshada berigii dambe dadka derbi jiifka iyo dadka iska tabaalaysan iyo waxyaabahaasay dadka caawisa oo waa qof maxaa lahay arrimaha bulshada ka shaqaysa maalin maalmaha ka mid a iyadoo markaa tuulo kale gobol kale joogta oo hudheelka ay degeneed ka soo baxday ayuunba hudheelka hortiisa ku aragtay ninkii oo fadhiya oo laakiin dee ninkii taqaani maahe nin kale ah laakiin way masanuunisa way garatay way yaabtay way u fiirsatay xusuustiibay dib u celisay way aqoonsatay inuu isagii yahay marka way u timi way la hadashay marka waxaan maansada aynu ku matalay wadahadalkii dhex maray labadoodii aakhirkii inantii datana ninkii way kaxaysay meel lagu daryeelay geysay noloshii way ka bedeshay dharkii baa laga bedelay nin caadiya oo la dhakhtar la geeyo la hagaajiyey oo bulshadii caadiga ahay dib ugu soo biiray ayay horta ka dhigtay way ku guulaysatay tay taabatay markaa waxay ahayd labada qof ee wax wada berinaya nolosha halka ku kala tuurtay iyo mar labaad noloshu sida iyagoo laba nooc oo kale oo kala duwan oo kala heera u kulmisay iyo bini aadanimada inantaasi ay samaysay ninkii ay u qabatay iyo weliba siday ugu guulaysatay ila ninka xataa waxaa loo yaqaana inuu nin waala yahay waaliba ayaa loo bidayey yacni siduu isaga laftarkiisii ninkii waalaa ee derbi jiifka ah siduu inantaa u raacay oo u yeelay reerkooda wuu diiday dad badan buu diiday xidhiirkan uu ku yeelay iyo waxaanu ku yeelay waxyaabahaasaa itaabtay dabeetana maansada aan ka sameeyey laakiin siday dadku moodayaan laba qof oo jacayl la yaqaan soo wadaagay ma ahayn jacaylka caruurnimo iyo deynay nolol soo wada qaateen mooyaane anigaa ka sawiray inuu xidhiirhka isu celiyo dabarka isu haya inuu si uu jacayl u jiray anigaa sameeyey laakiin sheekadooda caadiga ah iyagu mayoray way marka waxaan filayaa waxaan ka bilaabayaa inantii ninkii la hadashay inta dul istaagtay iyo jawaabuu siin doono waxay la yaabtay duruuftiisa waxay tihi maxaa dheegow ku helay dhafoorada kaa godgoday korkaagii dhalaali jiray maxaa dhuxulaha ka dhigay waxay duruufta ku sugan yahay bay weydiisay aad ula yaabtay isna wuxuu la yaabayo qof bini aadana u deernaxay weligii mu arag wuxuu yidhi raggaan igu soo dhicina yartaadaa dhiirinay hadii baa kaa dhowo malaa dhiig baa ku wada nin waalano meel iska fadhiya qofkaagan u yimi raggu ka baqdaan malaa haddaadii baa soo dhawo malagaagibaa galay jawaab cajiibay siisa oo ay ka dibaaqayso inta badan raggii dumarku isxifaalaan ay ka dibaaqaysa raggaa u sheegay waxay tidhi kolay dhabta hooye tahay kolay dhaxdin gaari tahay adduunku intuu dhisnaa samaha dhadig baa lahaa ama ragga hayaa maalin weligiiba wanaagiyo naxariista anagun baa lahayn
haddana wuxuu la yaabay wuxuu weligeeba halkan waan joogo magaalada iyo waddanka waan ku noolahay oo xataa dumar ii naxama aragay maxaad kaga duwantahay bariidi iyo dheef kalgacal guyaal baan dhowreeyey malaa waa soo dhacday dhashii jannadaad ahayd malaa jannadaad ka timiyo dee binaadankii ila joogay ila markii hore dumar way joogeen dad leh dumarka naxariista leh adigu waxbaad kaga duwantahay waxay tihi dhimbiilaha caashaqaa xiskayga dhantaalay oo if kaba kaamaan dhex filan inaad dhimataan u qabay ille berigiiba ugu dambeysa ardaynimadii meel uu ka dhacay nolosha may garanay dhimashaan kugu tiriy inaad nooleydba kumaan moodi dhimbiilaha caashaqaa xiskayga dhantaalay oo if kaba kaamaan dhex filan inaad dhimataan u qabay hadduu u warramay markaa hadda weli muu fahmin oo muu garan laakiin su-aalihii muu ka jawaabi karaa way qanacsan wuxuu ihi dhirtuu nebi aadan cunay intaan islahaa dhadhami maxaa noloshii dhammayd u dhaawacay geeda baas nebi aadan calayhi salaam geeduu cunay baa jannada looga soo saaray isaguna daroogo uu bartay ayaa noloshii ka dhex saartay dhirtuu nebi aadan cunay intaan islahaa dhadhami maxaa noloshii dhammayd u dhaawacay geeda baas maxaan dhalan dhool surmiyey maxaan weheshaday dhurdaha dhulaan ayduna hadhgelin muxuu waayo hooy dhiga xiwaankuwaankudhoolaagaafada iyo dooxiyo meelo lamid dad aan ii dhegan nugleyn maxaan u dhawaaqay fiid maxaan naxariis dhar sugay iyona dhudhubaha cidlada caweysigu dhaafayay fiidkii marka lakala caraabayo ayuu qofka dib jirka ugu daranta qof waliba gurigiisa ku caraabayo oo cod naxariis le isaguna ku hadlayo in la dareensanayn dad aan ii dhegan nugleyn maxaan u dhawaaqay fiid maxaan naxariis dhar sugay iyana dhudhubaha cidlada caweysigu dhaafayeen maxaa dhamac laygu shiday haddana dhada laygu shubay maxaan dhaxantiisa sabay mugdiga idhi soo dhowow gobolku cidlaxaaladihi kala duwanee kusoo mariyay meesha hadoo noloshii ku gubayso gubanaya gaajo gubanaya ayaa haddana dhadadii rusheynaysa waa laba dareen oo aad u kala fog aadiyaan dadkaba dhaayaha ku yaal dhankayga ma soo qabtaan buu indhaha dadkuba ima arkaanba dadkaba dhaayaha ku yaal dhankayga ma soo qabtaan dhagxaantaa ii toloo dhulkii ciidda ay dhalay halkaas baan ku dhexnay hahay dhulkii ciidda ay dhalay aad bay uga damqatay laakiin gabadh aad u horeysa ahay falsafad cajiibay samaysa qofka marka noloshiisii dib loogu celinayo ee la xusuusinaya laba siyood baa loo xusuusiyaa badanka in la xusuusiyo dhacdooyinkii xiisaha lahaa uu soo maray dib buu noloshii ugu xusuusan karaa iyo in la xusuusiyo dhacdooyinkii xanuunka lahaa soo maray iyagana dib buu xusuusta ugu noqon karaa waa laba dareen dhacdooyinkii xanuunka lahaa miguu ku jiraa waxay xusuusisay kuwii xiisaa lahaa hore suu noloshii hore wanaagsanay bal dib inuu ugu noqon karo oo uu rehabilitation ay ugu samayn karto dhinacna niyadda uga dhisaysa way leedahay waad ka bixi karta hahay waxay tihi nin ragii isma dhiibo abid dhibaatada looma dhalan dharaaruhu waa qabiya qiyaamihii kaama dhixi dharaar ma xusuusataa maalmaha isa wada maray bay xusuusanaysa qaab xusuusay ku daweynaysa dharaar ma xusuusataa intaan kuu dhiibay ubax dhambaalku jacayl ahaa dharaar ma xusuusataa dhallaannimadii wacnayd sidaynu u dheelaynu waqtigu ina dhaafi jiray dharaar ma xusuusataa markay sheekadu dhan tahay siduu xiisaha dhabta iyo mid kale ugu dhaabayuun cadceeduba aanay dhicin u sheekaysanayno dharaar ma xusuusataa intuu dhool soo onkaday dhibcii heegada ka da-ay dharkeennaba aanay qoyn yani waanay dareemin uun waa heer yani waxa weeye waa bumbuni siyaada heegadii say sheekada xiiseheegadiinahesha dharkeennaba aanay qoyn macnaha maynaan dareemin inay qoynaba dharaar ma xusuusataa intuu dhuumaha jidhkiiyo u dhaadhacay waayirada dhammays caashiqu ahaa xusuusaha suyaalkaayna kii gelisay haye wuxuu yidhi waxbuu yaro dareemayaa waxbuu gargaranaya soo garanaya laakiin weli muu fahmin weli muu fahmin wuxuu yidhi xusuusahan dhaygaga ah dhifkiiyo igu naadirka ah xaggeed weerahan ii dheeye kasoo yara dhiigaysa hadalladan waa yaro gargaranaya aggeed kasoo dhiigaysaad ka soo saartay miyaad ii tahay dhakhtarad la baray dhaawaca nafaha dictor psychologis oo laysoo diray baa tahay aadiyaad miyaad ii tahay dhakhtarad la baray dhaawaca nafaha ma dhugan oo weli haddana waxbaan soo dhaadayaa qisadu way dheer tahao dhacdooyinku waa xujiye maxaa ina soo dhex maray taarikhda ina soo dhex martay maxay ahay may odhan taarikhdaasa ina soo dhex martay waxay sii awoodaynaysaa qaabkii xusuusaha ahaa waxay xusuusisay dhacdo cajiib ahayd iyagoo maalin iskuulka nusa saaco ka rawaxay dhir ka dambeysay iskuulka data nusaacii la tegay bartii ku sheekaystay ardayda iyo macalimiinta ka dhuumanayo sheekadooda gooni ka dhiganaya deetana iyadoo sheekadii sidaas sir ugu tahay uu bahalkan gobiyahan dhowraa la yidhahdaa dhirta ka dul qayliya uu korkooda ka qayliyey deetana markuu qayliyey dadkii soo wada eegoon uu bulshadii ay ka dhuumanayeen uu tusay
دتنا شيكدو ده مسير تودي فشلان تاي نعده ده دين عنا نحدين تكاهي دين عنا حيسه قولي ده لاي أدي أي وقطن بيسس هي وعيت درار محسوسة تدرتي إسكولون ندي وحينو كلو نبان كوحينو كلو من نبا قبيهن دورو سرتي فقينا لقي سجري هي أدار دو فولو ما أنا جوان دارسنا دبي وعد كان هيا هرت هذا نوي ديجا ولي هذا كوي هرت هذا نوي ديجا هاي هل كاسو كرت لكن هذا الأشياء كسي جل كرام ما ها ترين كوك أود بطيس جو كحن هذا الكي إن يربو يوحوري إن أتاهي دول قرطية مركز يقولون ديك بينكو بتريني يدنا دول إن أتاهي دول قرطية تلابة صور دقاق لقية دينا عايقو قبو ودنها إيقو يرد دوي دبانو داشا مش حرد حي نلاشا إمي كان داشا دبو داشا إمي دبانو داشا يدبال مش حرد هل كيبا يقول مش حرد يكو دويس نكو نلاشا عادي غا وكو صوبيري مركز تحدا سيدنا اهدي تاريخ دا سيلا تاريخ دا سيلا إن هنتي وادي ودرين عجيب gudahan daawadayaal waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena ee dhalinyarada oo todobaadkan uu martin noogu ahaa aadan daahir abdullahi aadan cade in kaasoo aanu kaga wareysanayna halaaburada kala duwan ee uu ka sameeyay arrimaha bulshada siyaasadda iyo in sidoo kale arrimaha jacaylka ba in aadan aad iyo aad u mahadsan tahay